guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya shirkadda Amal oo komishanka u wakiishay xulista gaadiidka u qalma shaqada adag ee guud ahaanba la gudagalayo dhawaan ayaa xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa ay ku soo bandhigeen ilaa in ka badan 200 oo gaari oo kuwaasi oo ah nooca loo yaqaan Land Cruiser Drive-ka ama Layli Calaawiga hadba sida loo yaqaan. Gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay guud ahaanba inay fududeeyaan adeegyada kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranku ay u qaban doonaan ummadooda. Guddigan ayaa waxa ay tilmaameen inay wax walba diyaariyeen isla markaana ay kalsooni ku qabaan shacabka gobolka Togdheer inay u dareeri doonaan diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu idiin diyaariyey dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqanow qalabkii la isku diiwaangelin lahaa dhammaystiran. Wuxuu idiin diyaariyey shaqaalihii oo la tababaray oo heegana maanta u diyaaray inay hawsha qabtaan. Wuxuu idiin diyaariyey goobihii lagu geli lahaa diiwaangelinta iyo wixii la hoos dhigi lahaa ee qalaba ee looga baahnaa adeega diiwaangelinta. Maalinta ugu dambaysa ee diiwaangelintu ay socon doonto haddii aan la yidhi hoosteyalaatan cashaa in Deburco sidaa heegan u noqon doonto oo gobolka Togdheerba oo sidaa heegan ugu noqon doono diiwaangelinta in qof kasta oo maanta 15 jir ah noqonaya 16 jir maalinta doorashada noqonaya in lagu dadaalo sidii loo diiwaangelin lahaa annana dee farsamadeedii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa oo dhanna waa diyaarinay. Madaxda shirkaddan Amal oo iyadu ah shirkadda muddooyinka ugu dambeeyaba ku howlaneed fududeynta adeega gaadiidka iyo darawaladiisa ayaa iyagana halkaasi ka hadlay dardaarana u diray gaadiidleyda. Marka haddaanu anagu nahay shirkaddii Amal, waxaanu diyaarinay baabuurtii baanu diyaarinay naloo diray ee gureeyasha deegaanka lagu doortay shirkadda ka shaqaysay baanu nahay. Waxaan ku shaqaynaa gobolka Togdheer. Maanta waxa sharaf noo ah anagu isla Amala inaanu ka hawlgalo gobolka Togdheer. Anigu halkan waxaan uga jeedinayaa baaq qolada gawaadhida. Qolada gawaadhida baaq uga jeedinayaa nin shaqo ku maqan iyo nin aan joogaba 14 bisha waa inuu nin kastaaba diyaar ku noqdaa goobta burco ayaa loogu talagalay inay gawaadhidu isugu timaado 14 bisha. Saddexda xisbi qaran wakiilo ka socda ayaa iyaguna madasha goobjoogka ahaa isla markaana tilmaamay inay guddiga komishanka doorashooyinka ee heer qaran iyo heer gobolba qabteen shaqo aad u fiican. Waa Cabdisattaar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.